سوغيدا امنيغا شعبكا كسوغان غلبيتكا سيتي وها ان عيدمادا ديغانكا لغيي حدودها عن صوماليا لو وداغنو ومركا قار اي كسو غلان ميليشيات ويسن وغيسن جيري هادا كهور يو ارغيسدا الشباب يادو شرعيا لهورغيي كون سيديد بول يسودون فايل دعوادها لحديدا كوسيغا تلك مسوقا ماندوريا حشيشادا يو حلميدا محابيستا يادو سامحاد لو فيديو دد غار يا 288 مودن يال يمروين حسكي كواد مالنكي ديغانكا لا اساسي كويا صدن كسنو كهور او ان تدوات كان او دبالدغني و هو كوسو بيغمي ديغانكينا او سياسات سياسي ديسو حاصلون تاي كونا سنتن امني خيل اي حسرات بدن كالو سنيهين اغاغاركا يي جيسكبا حاصلينتا يي سويدا امنيغا اي ديغانكا و حاصلغو اه الىالينتا حقوق الشعبكا حرية قولك ففرناشها سياسة يا أتكينت هذا أمنية ولوسو بيريي بقلال عيدا عصبة لنسيي توبرا مغلة أو كي أدم بيجي بشن كلية بوريسك لوسيي لما أن سركيش بوريسك وحول هذا الجو حليي سكول عياك بدن طبعا وبشر ده حليه ده أو ككل تشري دموين كجرسم بابلي ال ال بيرعانو هيغلول يفرفر ببوين طلباي باري يو علي حرشين دغ احمدو يملا بالعلبور سويدا امنيغا شعبكا كوسوغان غلبيتكا سيتي وها لاغو لاري مشاريع هورمارنيد او سهليا ان اي ددكو كو نغادان اغاس صالحان وها لا دمهي جيدد اي كميديين جيدكا اسكو خيرو عسبولي الا يو بريوين او فوزيهي سو سوودكا بلشدا يا اديق بخينتا دغمدا دونير او ادوليتي وها هادا لوو جيرا وهذا هذا القصاب سنسيدي شعب كي صابر كعيل لو علين لها قوبه هذي أمني لحدودها أن الله ينهاي دجان كان شارك النهاي رمية أي سي شوكتا وقوض الشقينا دولة دجان كاس يضعوا أنت بدن وحصو كردا لو حل يسافكر وهاي أنا حصيد مدن إن عيد هذا دجان كلاجي حدودها عن صوماليا لو ذاقنو ومرك قار أي كسو جران ميليشيات ويسن وقيسين شري هذا كهر يارجع سد على الشباب وخطر شوكتا قوة حدودنا وهكذا اللي حدي بلاد الله صار دافي لغو شقيي لغو شقيي سيدي لغو هرتجي لها ينو في ذا فكرة حق شركة يا الشباب يدو هوشاس لركها شدي موجود عليها مجلس كارمها إسلام كا يعلم هذا تيجانك سويد أمني جو حقيبي إنك قاضن خرا كور قاضي تعدالة سرين تشرعية إلى أنت هنت إلى شعبك وهكذا لغو قاضي اللي حدي بلاد الله صار دافي أودها إذا الدعوة دعوة iyadoo sharciga la horgeeyay 1830 fayl way ku eedaysnaayeen dadan 2069 qof waxana go'aan helay 1092 fayl kuwaas oo u dhigma 1094 waxa kale oo furan 18 fayl oo madaniya kuwaas oo lagu difaacayo hanti dawladeed oo dhan 178 milyan oo dir hukoomadu waxay mudnaan gaar ah siisay dacwadaha la xidhiidha kursiga dilka musuqa maandooriya xashiishada iyo wixii la mid ah maadaama sharci samayntu ay tahay arrin muhiim ah oo adkaynta nidaamka dawliga waxay xukuumadu diyaarisay bayaano shan ah oo qaar loo soo gudbiyay baarlamaanka qaarna dhawaan loo soo gudbin doono halka ay xukuumadu diyaarisay 12 xirnaameed oo kor u qaadaya tayada adeeg bixinta ee hay'adaha dawliga waxaana xusid mudan in kormeer joogto ah lagu sameeyo maxabiista iyadoo samaxad loo fidiyay dad gaaraya 288 maxbuus mudanayaal iyo marweyn amnigaas iyo xasuulinta ka jirta deegaanka waxay xukuumadu u sahleen in ay dardar geliso hirgelinta mashaariicda horumarineed iyadoo muddada 6 bilood la dhameystiray 74 mashruuc halka 54 ay si fiican u socdaan intii qorsheysnayd oo ahayd 157 mashruuc wuxuu culays ka jiraa 29 mashruuc oo sababaha ay u taagan yihiin ama loo bilaabin ay ka mid yihiin naqshado dib u habeyn lagu sameynayo iyo qaar dib u eegis lagu sameynayo dhanka fulinta iyo miisaaniyadda siyaasadda horumarineed ee deegaanka oo ay aasaas u tahay kor u qaadida wax soo saarka ayaa waxa la qorsheeyay in sanadkan la soo gooyo dalag dhan 29.6 milyan oo kintaal ilaa hadda waxa la soo gooyay 14.2 milyan oo kintaal iyadoo ay harsan yihiin dalag baxay laakiin aan weli la goynin oo waqti yar u dhiman yahay waxa xusid mudan in abuurka xulka ee firileyda oo dhan 24 kun oo kintaal
iyo 4450 kilogram oo khudaar ah loo qaybiyay beerleyda. Waxa kale oo beerleydan 108245 loo qaybiyay agalka beeraha oo ay ku jiraan 230 cagaf galley qamadi abuura oo kor u qaaday wax soo saarka iyo damaanad qaadka cuntada. Waxa ka faa'iideystayaasha barnaamijka PSMB ee kor loogu qaaday damaanada qaadka cuntada la gaarsiiyay lacag dhan 310 milyan oo bir, dad tiro ahaan dhan 145 kun oo ruux oo degmooyinka oo dhan ku nool. Waxaa 28 degmo loo qaybiyey lacagta ka jawaabista khatarta ama shock response oo dhan 730 milyan oo bir oo gaadhay ka faa'iideystayaal dhan 1.6 milyan oo ruux. Damaanad qaadka cuntada waxaa qayb muhiim ah ka qaata mashaariicda waraabka. Xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa 3 goob waraab ama irrigation schemes oo waraabiya dhul beereed dhan 13,250 hektaar oo ku kala yaala degmooyinka Goday, Qallafo, Hadhagaala, Beer Caano oo ka tirsan gobolka City iyo Shabeelle. Waxaa gabagabo maraya 5 mashruuc oo waraab ah, isla markaana waraabin doona dhul dhan 1,250 hektaar, kuwaas oo ku kala yaala gobollada faafan Eerar, Dhaawa, Liibaan iyo Afdheer, degmooyinka kale ah Harawo iyo Xoob, Hudeed iyo Dolcado. Sidoo kale waxaa geedi socodkoodu meel fiican marayaa oo 6 bilood ee lasoo dhaafay la bilaabay 11 mashruuc oo cusub oo la filayo inay waraabiyaan dhul beereed dhan 3,416 hektaar oo ku kala yaala degmooyinka Shiniile, Sagag, Iimey Galbeed, Iimey Bari, Maais, Dolcado, Qolmaayo, Shabeelley, Waangay iyo Hudad. Xukuumaddu waxay samaysay leedgelin loogu talagalay in lagu waraabiyo dhul dhan 2,500 hektaar oo degmooyinka Birqod, Shabeelley iyo Goday si looga maarmo shidaalka mishiinada oo caqabad ku ah beeraleyda. Xukuumaddu waxay sidoo kale suurto gelisay dhisidda iyo dhammaystirka solar ama tamarta cadceedda oo lagu waraabinayo dhul dhan 800 hektaar oo saaran jiinka webiga ee degmada Qallaf. Waxaa xusid mudan inay inta badan dhammaatay daraasaadka 130,000 oo hektaar oo ku saabsan dhul beereedka waraabka ku habboon oo laga kala fulinayo gobollada Afdheer, Liibaan, Shabeelle, Faafan, Eerar, Dhaawa iyo Doolo oo mustaqbalka naga caawin kara in laga sameeyo beero iyo masnuuyin wax ka qabta damaanad qaadka cuntada. Maadaama wax soo saarka xooluhu uu sida beeraha oo kale lafdhabar u yahay bulshadeenna, xukuumaddu waxay xoogga saartay hirgelinta barnaamijka dhaqo oo dheeso, waxaana la daweeyey xoolo dhan 6.2 milyan taasoo u dhiganta 134% marka la eego qorshihii 6 bilood, halka laga tallaalay xoolo dhan 4.7 milyan oo u dhiganta 79% marka la eego qorshihii yaalay. Waxaana la beeray dhul beereed dhan 1,107 hektaar oo calafka xoolaha ah, una dhiganta 93% intii qorshaysnayd. Si kor loogu qaado dakhliga xoolo dhaqatada beeraleyda, waxaa qorshaysnaa in 41,000 oo xidhmo oo calaf ah laga soo iibsado iskaashatooyinka hormoodka ah, waxaana laga soo iibsaday 40,000 oo xidhmood taasoo u dhigata 96% qorshihii 6 bilood. Calafka la beeray ee la jaray oo maanta inoogu jira bakhaaro ku yaala Goday, Beer Caano, Cadaadle, Qabri Dahar, Qallafo, Hadhagaala wuxuu dhan yahay 28,000 oo xidhmo. Waxaa calafkan qaarkii loo rarayaa meelaha ay roob la'aantu ka jirto ee gobolka City. Sidoo kale waxaa loo iibiyey lana gaarsiiyey degmooyinka 17,700 oo gaaguro oo ay la socdaan agabka casriya kuna habboon dhaqashada shinnida. Waxaa barnaamijka dhaqo oo dheeso qayb ka ahaa horumarinta dhaqashada digaagga iyada oo la diyaariyey 100,000 oo digaag oo ilaa hadda la gaarsiiyey maamul magaalooyinka iyo degmooyinka jigjiga Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, Fiiq iyo Wajaale, waxaana socda qorshaha lagu gaarsiinayo digaaggaas ilaa 24 degmo. Xoolo dhaqatada oo isbeddelka cimilada ku hanti guuri jirtay ayaa waxaa barnaamijka caymiska xoolaha loo diiwaangeliyey xoolo dhaqato dhan 29,000 oo qoys oo loo shubay lacag kabis ah oo dhan 190 milyan oo bir. Maadaama wax soo saarka iyo horumarinta xoolo dhaqatadu ay saameyn ku leeyihiin ilaalinta deegaanka,
وهي حكومات لحدن بلود أود صارتي هيرجرين برنامج كعقارين تا جرين ليجاسي يضل صار صاري لردن لحد بيع أفر مليون وجد هل كان لقى بيري أفر بيع هل مليون وجد يضل لبح حرمود وبربارين تا لرتا لقى أساسي مقالوين كجودي يضل عدو سيدو كلا واحد دوانجلين تا يشرعين تا أول كمية جلسية بقولي صدن أول كمية أه قواس أو كتير سن حدودها عن لوذا جنود ديجان هذا أنشار كناي تلك.